وإذا برناركي مرتدة واني كان ديجين ما دحجو سن غير ردي دمع دوينا يدبت لوغو متيستان او غهي بحوش النارد ما انتنا ان ان اري كدهو دغنا لو يشو ديرتا ودا عداتاله يا عيبا هاد عاي بل دغيستا دوب يا مركا يا دهر هغيينا دوقتا كي ادويدا كجيري تن يا غور دير با اي جيل دعي راعددا يا ويرركو اسدافي غير حجسمو خروسي دغت يا ولي با ديراده دخلكي اوغوي كتغي daaba lugun tii raayigan ka dhiintiyo kulkaad dhimir la aan guurtay dhaqaniyo duqeytiyo markaa duuxay taladayda dhagarnama dhuxul sabanada dudahan daarode maanta nandan baan uga baxay oo dhiga maan gelina dhulka goortan marayaan dugtay ayaan saaray dhaaya hayo dhoma aan isbixin ba jira iyo haydaf diicalahe isku dhererintaydi leeyd dabar jabkeedii dhag xumada kuwii lagu galay DDC galay geeli dhalaaya absare او دوب صدای مالی دکت کلمه دی لغو دعای انده بیبا لو فیقین اسلا دانتا دیمان مقلا دای ردافیا دانه بغل گوره دیبا دنبال لوگو دیگای میل دی اللا بای دی اینا ورسبه دکی دی سو بوده اللا اله وحا مان تر دعای با کد دومو اینا کود دماغو قلا دی کلانا ما ایسا داد سنه ایدب لگی لقیب سدن نفسی بو وانو سو دی حینا کند شیکه کمیال دماء بوبا تی ردافر دور بغل که سوگه اندیعن tay disaban dibsan tiknikada dhamaatiye shilkaha dooti wali daatsan kara hadhu fayski ku haray in dib loo dhugan in PM ka haween kuno dhurtay ayaa dheyga ugu weyna dhuma badana nimankii horkaa dhicin ba maayaana goortay dhawaaqi maqleen dhaafa gaatama ee la dhibaadin nuxtaanigi dhina abu raaya ka dhamaatay ina biixi iyo labadii dhoohnaa ee dhaartii horeti ee lawa dhararaqdoodii ee laandheero dhaarsanay markuu buurta qalab dhoobay dhayal kuma xanaaqnay markuu dhiiggii goboleeyay dheeda noqotay hunnadu waxay cudud bisaayeen goortay dhulbahantii arkeen laysma sii dhigeene dhudhumaha ku luma wiilashay soo dhureen beriye bal inay dhaloolya yihiin dumar waxaan dhaamin dhirbaaxada fahiimi iyo raxma ayay kala dhantaalmeyna gaashaan la dhexe iyo lawa xadhig la dhiifoone dhogor xumada bootaan ku taal dhayma qarin waayo gadhka yogolku mu dhiiranayn dhalashadiisii iyo dhadiggii horeetiyo u dhuray korondhibiile iyo qarankii la dhoobdhoobayey ee dhiggii loo shubayay goortii niman dhiqii aqoon talada loo dhiibay dhudhugkiisii naafu haddana dheehi laga waaye abidkii dagaal dhiin jira iyo dhaawac waa jiray sidii awr dhufaan oo ratigi dheega kaga guuxay hubka dhigistu qaabkay ku timi nooma dhaadhicina alla ilaahe waxaa sool ka dhacay dhuunta mari waayo war ama dirirtu waa dhagar jinni ee dhimashadeedii yeelo ama dhuunta waa ceeb waxaad dhaxalka haysaane ama dhoofu wataad sidii dhala nugleydeen dhuuma badane.